adoo la kuwan isii suga. Horta Somaliland waa su-aal fiican. Somaliland horta sideedaba waxa la yidhahda Greater Somalia, Soomaali weyn cidda riixi jirtay oo dalkan midaysa waa iyaga, cidda Soomaali kala dirtana waa reer Koonfur. Meesha wax ka halaabaana waxay tahay maalintii Soomaaliya kow la isku keenay labadii prime minister oo dalkan Koonfurta iyo waqooyiga ka imaanaya ayaa la rabay talada dalka in loo dhiibo. Horta waa laga ilaaliyay, qalad weynaa ka dhacay. Meeshii la rabay in haddana haddiiba Koonfurta cidday doonto madaxa ka noqotee reer waqooyiga la siiyo prime ministerka jaga, haddii Koonfurta qaadato midda labaad laga dhigo waa loo diiday. Haddana markii dalkii la xoreeyey oo dowladdii kacaankaheeda lagu xoreeyo oo ii sheeg maxamed siyaad barre madaxda u ahayna, haddana 2-3 maalmood gudahooda waxa la yidhi ii sheeg maxaan ku dhahaa Koonfurtii madaxweyne ku dhawaaqato, waxay reerdi haddii shalayna sidaan la ku sameeyey maantana sidaan loola dhaqmay ogow meeshaan qadarin ma jirtee. Horta Soomaaliland inay maqnaato Koonfurta mas-uulka ayadu mas-uulka maaha. Soomaaliland marka waa dad tashtay, waa tabaraysteen, wixii dhexdooda yaallay xaalad dhalay ka noqdeen, danahooday dalkooday maamulanayaan, dad ayagu dhiiggooda xalaalaystay oo iscunaya oon waxba kala maqlayn ha ulu ku xirnaadaana sax maah. Waxaan rabnaa inta Soomaali laga soo xalinaayo oo hal maamul iyo hal lacag iyo hal ciidan iyo hal talo Koonfurta ay ka yeelanayso, Soomaaliland waa inaan dhahnaa waa fasaxantiin adduunkan u sheegnaa nimankaas intaan anagu issoo xalinay oo actual waqti kooban ah inaan maxaan ku dhacaan fasaxno. Haddii la wada hadlaayan aniga waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlaayo premisesku inuu noqdo saddexdan arrimood: kow, dagaalka lagu qaaday iyo dhibaatada loo keystay. Horta dembiye dagaal waa in la aqoonso oo Soomaalidu Koonfurtaha apology rasmi bixiso. Labo, in alle intii dembi ka gashay oo la yaqaano dagaalkaas uqooyi dembi ka gashay waa in lasoo maxkamadeeyo oo aanan heroes loo aqoonsanayn. Saddex, magaalada Muqdisho guuladu siyaada laga qaadaa, nimankaasna guuladu siyaada maqla kara, guuladu siyaada magaalada Muqdisho lagu qaadaa waa in la joojiyo. Hadda waxa la yidhahdo ma maqlin oo ii sheegeen bumbuunita kacaanka iyo xoogga wadaniinta lagu sheegay wax kale maaha howlwadeenada xisbiga hantiwada kacaanka Soomaaliyeed waa. Nimankaasu Soomaaliya waa ka shoogeen, mana yeelayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu duula soo noqda, Kismaayo ciidan Itoobiyaan lagula duula soo noqda, Axmed Madooba cirka lagu cunaqabatayna soo noqda, xamar laguma shiri karo. Waxaas waa waxay ka tageen inta dabeecadahaas ay taagan yihiin Soomaaliland. We cannot expect inaan ka hadalana maaha. Marka horta dadkaas annagaa dirnay, waxaan aaminsanahay marka la isku soo noqonaayana brimaskooda hadalka inuu noqdo Koonfur iyo Waqooyi oo micnaheedu tahay laba state oo wada hadlaya, inuu equal footing inaan ku noqono, saas inaan ku qancin. Ilaa hadda ayagu markii hore waa noo keenay Soomaa dowladnimada, annaga markaan jirinayna marka price waa inaan bixino, wixii qalad oo dhacana garaabshi waa inaan ka bixino. Marka horta aniga waxaan ka aaminsanahay Soomaaliland soo noqoshadeedu shaqo siinaysa u baahan tahay beebeen uun baahna, shaqadaasna ma hayno. Anagshuule ma ku soo noqonayso in la yidhaahdo markabkii xoolaha waday ee Soomaaliland ka tago berbere ka tago Sacuudiga tagay dowladda dhexe haddaysan fasaxin in la fasaxo. I think tadis waxa waaye bog oo lasii qodaaye mid la daaweynayo aniga ma qabo. Marka Soomaaliland waxaan qaba aba all Koonfurta apology in u bixiso intan ishagaajinayno oo baaxlinimada aan ka baxayno oo aan anagu aan walaaloobaynin ayaguna la walaaloobi karaan nimankaas inaan dhahno adduunka aan u sheegno aan dhahno sii shaqaystaan. Actually waxa la dhihi jiray special arrangement ama special agreement, wax heshiis ah oo adduunka ay kula sii macaamilaan oo ay fasaxan yihiin oo xamar waxba ugu xirnayn inaan samaynaan qaba. Waa gartay waxaa tiri hadalkaaga hore waxaa ku jira hadaan gadaal ugu laabto filada waa inuu lagalayaan reerkayga ka taliyaan dowladdaa 3 sano joogtaa Xasan Shiikh, madaxweyne Xasan Shiikh ka horreeyey, Sheekh Shariifa kasii horreeyey, labada reerka a sheeganaysa waa Cabdullaahi Su'aalaha naxariista soo dhexgalay waxaa ku horreeyey Cabdiqaasim. Intaas dowladooda joogeen nidaamka a sheegaysana weli may sameyn, xitaa caasimadii intaas milyan ku nooshahay maqaamkeedii maalin kasta laga hadlaa, maxaa gaar oo hadda usoo degayo talo ay samaysteen? Horta aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya dadka siyaasadda ka shaqeeya ilaa la yaqaano waxay u taagan yihiin siyaasadda in laga saaran qaba. Aniga waxaan aaminsanahay 3 qof oo Soomaaliya ayaa ani fahamsanahay waxay u taagan yihiin: Cabdiraxmaan Faroole, Siciid Dani iyo ninka la yidhaahdo ii sheegeen Muuse Bihi. Faroole federalism u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay Puntland in la hormariyo Soomaaliya oo lasoo kala dhisay in la isku keeno u aaminsan yahay, mashruucaas uu taagan yahay. Siciid Danina waa la mid, Muuse Bihina
Soomaaliland inay go'do u taagan yahay inuu ay ka talin u taagan yahay hadii la hurwaayana walaalo miisaaman oo wax Soomaaliland u qaadma in konfurta ay soo bandhigto amiseen actually yes siyaasan wax xisaabtan yani adiga walaalka wax u deysan adaa laakiin sideedaba dad xisaabtami kara oo gorgortamay wada hadlay miiskan fadhiyaan waa problem ku ka taagan konfurta Soomaaliya ambition iyo inefficient male yani dad kursiga raba laakiin wax ay ku qabanayna ma yaqaanaan aniga markii waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha hore konfurt oo nimanka aan soo maray focus kooda markii hore federaal sameeyeen ama aan sugid ka soo qabo sheekh shirif oo kale to reconciliation oo shaqeysu aha markii labadii daraf oo dawladda ku meel gaarka ahayd iyo ARS tii isku keenay shaqo fiican ku qabtay xoreyntii shaqo fiican ku qabtay maxaan ku dhahaa doorashadii shaqo fiican ku qabtay xasan sheekh institutional building shaqo fiican ku qabtay federalism ki da dejintiisa shaqo fiican uu ka qabtay doorashada asaga lagu doortay mid xoogaa ka qurxoon inuu qabto shaqo fiican uu ka qabtay si dimuqraasiya lagu doortay si dimuqraasi horta nimanka shaqo fiican ay qabteen hadda madaxweynaha soo socda marka ayaga eedeymayno wixii Soomaali u dirsatay waa ku shaqeeyaan waxaan rabnaa marka hadda nin focuskiisu yahay koow xoreynta shabaab oo ku xoreynaya deegaanada aan sheegay labo dhisidda ciidan qaran oo tayo leh oo xoog leh oo ammaanka dalka AMISOM kala wareega saddex dib u heshiisiin Soomaaliland iyo Soomaaliya inta is ogolo Soomaaliland horta waa in isdhex gasho Soomaaliland iyo Soomaaliland ama wada u kala qaadsiiyo ama isku keeno horta shaqada soo socota waa very simple waxaan rabaa nin oo lacagta ka soo xaranaysa dekedda xamar hadii 21 milyan konfurta ku bixinaa 10 kale Soomaaliha siiyo 50% horta nimankii hore ma caynayo waa amaanaya laakiin shaqada soo socota waxaan u baahanahay kasoo qabo magaalada Muqdisho waa laga qaxay yaa dadka qaxshay dadkan sheega ka qaxshay waxaan rabaa inta hagaajiyaan dadkii qaxsheen nin walba inta ku soo celiyaan si nabada guri walba furihiisa in lagu rajeyn rabaa dadkan aanu aad baxaan rabaa wax kale aan rabaa lama arko simbolo shee jabhadaad mar shee hadal qaade 2019 lagu jiraa wadanka dawladdu haysta sharaf federaal hadduu ahaa dawlad rasmi ah leenahay in rajay dadku qabaan aan maxaa dareemaysaa saacadan jabhada ee wax laga soo gudbay iyo nolol aan qurxoonayn aad u damacday adoo ni dhalinyaro magaalo jooga waa mahadsantahay horta wixii aan ka sheekeynaa taariikh ahaayeen anigu dalku hadda jabhada ha noqdo ma lahayn jabhadaha runtii jabhadihii USC SBM iyo SNM waxaan aaminsanahay jabhada guuleed inay ahaayeen inay dalka ka xoreeyeen dowlad kacaan ah oo diktatooriyad ah oo diiday Soomaaliya inay tashato inay ka xoreeyeen sahashay Soomaaliya qolo kasta deegaankeeda iyo danaheeda hadda xor in loo tahay inay ka tashato actually jabhadahaas ficiladoodii wax Soomaaliya uga halaabeen ha waa ku halaabeen ilaa haddana uga halaysiin laakiin shaqada ay qabteen oo muhiimka waxay ahayd talis diiday dalkan dhigicab ah oo diiday dalkan inuu dadkiisu tashto xoroobo isdoorto ay horta ka xoreeyeen qof kasta oo Soomaali ah oo hoggaanka dalka hanweyn ka lahana waxa la rabaa inuu si joogta u amaano jabhadahaas kasoo qaba hadda madaxweyne farmaajo hadii aan kacaankaas la dumi lahayn rajo kama yeesheen inuu fursad u helo dalka aan madaxweyne ka noqdo marka jabhadahaas actually waxa uu qaribay dagaaladii sokeeyay iyo wixii shaqo fiican oo muhiim ah Soomaali u qabteen marka laga soo tago magaalada Muqdisho iyo dhaqaalaha yar ee dekedda iyo kasoo xarooda adduunyadu laftigeeda yaba way sameysaa dhaqaalaha la helaa midow Yurub ha ku deeqo dhaqaalaha Soomaaliya tan waa arkaysay la soo bandhigo la leeyahay waa la lunsaday maxay kula muuqdaan horta dakhliga soo xaroon ay meelahay ku baxaan horta waxaas la sheegay leefo hal qowaan Soomaali magaca looga sheegay wax la taaban karo loogu qabtaa ma jirto dadkuna sidiisaba hadii uu baahi uu caadeyso tuugma caadeys waa dunbeela Soomaaliya ha iska dhaafto shisheeyahan iyo waxaan ay ku tiirsan tahay ha isagaajiso wixii yar oo dalkooda kasoo baxaan ha iimaansato markaasna dowlad mideysan iyo dad mideysan marka la helo adduunka lala xisaabtami kara oo waxaan maali ilaahay keenay buugta ku qoran horeed waxaana sheegtay xageed geysi tu soo taabsay qof la xisaabtami karta maark maalinka sadow ama sabidana 500 milyan ama Soomaalisi 500 milyan dollar deynaha la baxshay inta la sameeyay nothing to wax la taaban karo oo hadda